kuwa fariinta ugu horeysa waa in horta ay kala ogaadaan xildhibaanada. Xildhibaanadu baarlamaan kun saddex ay u qaybsan yihiin. Kuwa diidan waxaa saaka laga hadlayo oo toqtoq loo hayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwa aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaanuhu yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo, iyo kuwa saddexaad iyo kuwa saddexaad haqaylinina adkaysa waxaa cadayn waa waxa hadda yeerayo horta waxaa cadayn waa waxaa sheegayo waxa hadda yeerayo sababta ay qaylinha ayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugta ayso farta iyo meesha bugto ayso anigu cidna helal ma dhihin cid kastoo qaylisa waxay ka tarjumaysaa waxa aan sheegayo inay rugtahay horta waana maadsan yihiin. Intaas kabacdi intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyay ma rabo inaan ku laabto shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado ex control waxaa looga qaadaa $188, siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidkaas kale. Bustaajooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaada $250, degmada waxaa looga qaadaa $10, lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee aanagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidan canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekeddii eerboolku aysan shaqaynaynin ay fangarayn jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kiradaa ka bixi jireen, ay caawi jireen, ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdu horumarkii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan dekeddana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga dabatari karin, way ogolaadeen wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladdu xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aanaana la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaalada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo, sababta ma sheegi karno, waa la weydiin doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadkii isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin, maadaama waxba loo keenna meel ay ugu keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, kaanoolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaalo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii, lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa. Wasiirada qaar ee isku dayaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirinaan difaacayaa, horta way ceeboobaysaa. Ayagaa ranikoosiga la siinay $185 wasaaradda, ranikoosiga loo ansixiyey lama siiyo. Wasaaradahooda korontada ka dansan iyo biyaha, baarlamaanku waxay u yimaadaan kulaylka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oo ay qabowgaan ay ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga leexdo waa la fashil maaya. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeenni waaye, Xamaraa ku dhalana meelna inay aadno tahriibna ma rabno. Dad boorsooyin wato ee hadday xaaladdu xumaatay inay dhoofaan rabaan, inayna ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada bakaara xalay suuqaa gubtay dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanaayo, lacagaa laga qaado maxaa loogu sameeyaa, dabdamis baa loogu gado oo marki xaalad khatara dhacdo lagu damiyo ma jirto. Waxaa jirta canshuurta dekedda dhexdeeda lagu qaado, waxaa la qaadaa $135 oo loo kala qaado $60 waxaa lagu qaadaa horumarinta gobolka Banaadir, waxa la leeyahay loo qaadaa $15 wasaaradda gaadiidka, $8 taraafiko, $10 maareeyaha dekedda, waxaa la qaadaa, waxaa jira lacago kale oo la qaado ayagana ah $130 ay isku yihiin lacagtaas. Waxaa jira lacago kale oo la qaado tirismitaale la leeyahay, 3 bilood kasta mar la qaado, 3 bilood kasta hal mar la qaado. Waxaa jira oo kale oo la qaadaa badeecada markii laga soo dejiyo dekedda waa kala nuuc, baabuurtoo kale marka la soo dejiyo waxaa laga qaadaa buugga iyo taargada lacag $200 lagu qaado. Waxaa la qaadaa jebinta gudaanarka wax la dhaho canshuurta caadiga ahayd oo baabuurka si u kala baabuurta u kala nuucyihii loo kala qaado oo kala barays duwan. Waxaa la qaadaa $156 la leeyahay qaybta 4aad. Waxaa la qaadaa barxadda nisa lacag la leeyahay oo $30. Ciidamada xataa waxay qaadaan canshuur. Marka waxaa laga rabaa
عشور مدي جندتك على جبل كبنادي لكن وحبيبي مقفيال إسبارة أوتا على دكتة جندتك ده حدودا يا أنا لما رن هواين شعبك الصوماليين لقدي مدي جند عشور عشور شعبك مدي جند أيضا عشور جلنا الدولة دايرة وطن كبرش أو كهاي والعجاء كبيع جري أو تكديه دو جري جري أو بابورت يجري أكيدا بابورت نسيجر وسيرة دا يعلبانة البلد كاتك marka dadka ay lagadhigay dad anshuur diidan anshuurta dawladnimada ku dhisan way ogol yihiin anaga ogol ma diidanin waxaa la qaadaa anshuuraha airport-ka marka ka soo dagato $60 la qaadaa qofka passport-ka ajnabiga ah wato 42 wasaaradda maaliyadda ku dhacdo 18 kala xagee aadaa waa isla yaqaanaa meeshii aad waxaa la rabaa lacagaha noocaas waa lacagaha loo baahan yahay in laga joojiyo shacabka Soomaaliyeed ee maaha shacabka Soomaaliyeed lacagta ay diidan yihiin anshuur وحال عشورة قادك مرديف كل واحد دولار على عشورة ما موي جيجي يجرو ويجي وياه ويسكت ده يعني أفر دولار يا كلام ولا يا قارا وزارة المالية ده ما تكتو وسيرك مالية ده وحنا كربنا وحاو وحكو عشورة إنه ما شام كانوا حير لسوا سارة وردوا ورقدوا فيها لا شال السفي على أوها لين لكن وحال ده هاي بلا ور ماها بلا ورقد واي إن وزارة ده حير لسوا سارته ولا صامر في وسارد قلاه وسيرده بعلمان كلا كانوا لقد ضاده لا أنصحيه ساسا لو عشوري كرا شعب كان قبل كمنادر مساكين تا ولا يستسد حد بقول يحل لبان مشارك هذا يقعد يا ديبا كلاد يا لقى هذا مقول أنا أو حي ديبت عشور مجيب لا أنا ديبتو مكافر قلب هذا ديبتو بقول بدو قاعد ديبتو مير شبه لا ديبو مين سايق على العلو عليا حتى مرك عشور تلا ساسا ري قل مدو جبلان وحي سو سارت ورقد اي كديدهيس سومالي لان هوراي مقنيد بودلان لبدا سروي مقنيد وها العشور اي وا غوبل كبنادر وا اوغل ياهي 300 حلبان مشاركود ايغا بخيو ان وحي بخيانو كاله ان وحي بخيانو كاله تو 300 حلبان مشاركود ايغا بخيو شقالها دولتا ايغا بخيو ciidamada ايغا بخيو ما اها الا يراهد ددك انتاس لعاد بخيو عشورا ديدر دين waalid ku dhex shaqaysooya baagmuud hadaatiin arag bixisaatiin hada sheegtiin baagmuud aan jawaabka cashuurtu qaadi dirteen waxaas waa ceeb waxaa la rabaa shacabkan cashuur ma diidano anaga hadda ku soo celiyeyna ma diidano ay walaal way bixi jireen haddana way bixiyaa wayna bixi doonaan laakiin in loo naxariisto mada dalka iyo dadka si wax badan oo aan maanta mikrofoonka ka sheegi karin ayadoo mid uu joognaa u sheego gobolka banaadir waxaa laga qaadaa lacag xisaabkood hadii meesha ugu sheego la kala qararay saaka hadii roobka xagaaga imaado waa ogtiin ilaahay inta ka cabsatiin arbaarka ma gali kartiin meel ka biya farisanaay lacagaas waxaa loogu sameeyaa dadka lacag ma diidano wadaniyiin waaye dadka sodon sano oo Soomaaliya kala maqan tahay Soomaali isku haayo waaye midnimada u taagan waaye dadka Soomaaliya isugu midiyiin waaye bilis wasaaradda maaliyadda xeerka soo saarto golaha wasiirada soo mariso baarlamaanka keenta laga doodo cid al-cashuuraa cid al-cashuureynin nooca canshuurta wax ka soo haray canshuur iyo jagboontiyaasha magafayaasha oo dhan waa inay qaadaan hadii ay rabto baladka inoo nabad noqdo canshuurtana si sax ah loo diibo salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wadana xilban maasanid